waxa magaalada jigjiga ka qabsomay banaan bax lagu taageerayo ciidamada qaranka dalka Ethiopia dagaalka ay kula jiraan ururka TPLF kaas oo mudooyinkii u dambeeyay soo laba kacday kadib markii ay burburtay xabad joojintii labada dhinac banaan baxani ayaa ka qabsomay magaalada jigjiga gaar ahaan garoonka kubada cagta ee magaalada jigjiga waxaana isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan ciidamada qaranka Ethiopia sidoo kale waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa iyo kuwa xisbiga BBA laanta deegaanka Soomaalida ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uuna sheegay in ururka TPLF ee deegaanka Soomaalida 72 sano ka geysatay falal isugu jira kufsi dil iyo dhac iyo boob isla markaasina ay doonaysaa mar labaad inay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkan Ethiopia ku soo celiso qalalaasii iyo dhibaatooyinkii ay u geysanaysay shacabka dalkan Ethiopia waxa runtii aad iyo aad xukuumadda iyo shacabka baxeeb ugu waa kuwii shalay shacabka xasuuqay inay maanta jihadaha waxba shacabka badbaadinayna oo ku sinno inay afluuca ku hadlaan runtii waa daliil aanu waa leenahay arrintaas waxaan filayaa in badan way soo socotay shacabkooda ka hadlayeen laakiin waxaa idii xaqiijinaynaa cid cid dambe oo ah ciddii shacabka dhibaataysay aan loo ogolaan doonin inay bannaanada taagnaato oo ay ku sii daadacsato shacabka inaan loo ogolaan doonin gacanada lagu qaban doono ayaan idii cadaynaynaa shacabkanina horumarka iyo nabadgelyada uu haysto inuu waaro waa ka shaqayn doonaa dhinaca tartanka maadaama xorriyadda qowl iyo tartan siyaasadeed la galay waa la ogol yahay afkaaro kala duwan in la soo bandhigo doorashooyinkii aynu isu geliya oo dhici doona xilli aan fogeyn laakiin in dadkii dadka dhibaateeyey ay haddana u halqaltaagaan inay awtiraale noqdaan oo haddana ma rabaa shacabka ay dhibaateeyaan mid la aqbali doono maaha si adagoo nagu hortegaynaa dhankooda waxaa iyagana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida oo muujiyay aragtidooda iyo siday u garab istaagan yihiin ciidamada qaranka Ethiopia ee dagaalka kula jira ururka TPLF. Saaka waxaan soo bannaanbaxnay oo mataqaana aan taageeraynaa ciidamada difaaca qaranka ayaan taageeraynaa ha joogaan ciidamada difaaca qaranku waxaan leenahay dambiilayaashii waddanka xasuuqa u geystay sharciga ha la horkeeno xoog iyo maal iyo fikir iyo rayiba annagoo ku taageerayno ayaa waxaan kaga soo horjeednaa ciidamadan kelidood shaqaystayaasha ah ka soo horjeedo wadajirka iyo wada noolaashaha dalka iyo deegaanka si aan rayi iyo fikir iyo xoog iyo maskaxba si aan uga hortagno ayaan saakas ku soo baxnay dhammaan buljaweynta Soomaaliyeed iyo buljaweynta Ethiopia waxaan leenahay xoog iyo maskax iyo maal iyo kartiba waxaan leenahay waan kaga soo horjeednaa nimankan calusha shaqaystayaasha ah ee wadajirka iyo wada noolaashaha ka soo horjeeda TPLF ayaa ka baxday ballantii xabad joojinta ila dhexdhigay iyada iyo dowladda Ethiopia isla markaasna waxay duulaano ku qaaday gobollada amxaarada iyo canfarta taasoo dowladda dhexe u aragtay mid xadgudub ah Ismaaciil Yaasiin Star TV Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.